yacni maxay tahay dabeecadaha isleeda 2020 waa barata laakiin noloshaada inta ka dhiman ee ku anfici doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sanadkan 2020 afartii cashir oo ugu muhiimsaneed oo aan bartay. Adina waad nala wadaagi kartaa. Waa ogahay COVID-19 jiray, yacni kama hadlayo xaaladda guud. Dhaqaale xumida dadka soo wajahday iyo dadka qaar ma aragtay stress ku batay iyo yacni xaaladahaas guud ka hadli maayo, laakiin aniga cafifa ahaan yacni afartii cashir oo ma aragtay aan bartay runtii yacni awal aanan ogaan jirin, awal aanan ku dhaqmi jirin, muhiim ii ahaan jirin, laakiin 2020 dhexdeeda aan ku xaqiiqsaday. Midda koowaad oo 2020 inta lagu guda jiray aan xaqiiqsaday oo runtii cashir aan 2020 bartay ii noqotaa waxay tahay markii dhibaato jirto. yacni maalin walba barwaaqo laguma jiro, maalin walba farxad laguma jiro. Markii murugo imaato amaba dhibaato imaato, si loo sawirto yacni waxaas wax ka weyn inay dhici lahaayeen. Waxaa jirtay bishii July dhexdeeda ayadee dhimatay, Ilaahay u naxariisto, yacni oo ka mid ahayd runtii dadka aan aadka u jeclahay. Dadka yacni haddii la yiraahdo cafifa yay tahay, yacni qofka cafifa qofka ay tahay ka dhigtay dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka haddana si kadisay ugu ahayd yacni marka dhimashada ayeeyo aan saayid ana uga walwalsan. Mid wiil ka mid ah asxaabteyda waxaa u qoray ayeeyo waa dhimatay, Cabdi Muciid oo ku salaama. Markaasuu wuxuu isoo wacay, ana saayid uma dhugsan. Markaasuu waxa uga sheekeeyay yacni ayeeyo waxay ii samayday, ayeeyo sidii ayeeyo iigu ahayd. Markaasuu wuxuu dhahay ka waran haddaa adi dhima lahayd. Markaasaan dhahay maxaa ka wada haddaa adi dhima lahayd? Adiga haddaa dhima lahayd ayeeyada ka hor dhima lahayd ka waran? Markaas maxaa dhahay caadi haddaa ka hor dhinta xaabi ii lahaa. Markaas wuxuu dhahay hadda waa nooshahay, ayeeyadaada way dhimatay, fursad waxaa haysataa inaa u duceydo, fursad waxaa haysataa inaa maalin kasta Ilaahay u bardo, fursad waxaa haysataa inaad ku soo xasuusato haysataa. Wallaahi cadeem murugadii gadaala iiga degtaba. Waxaan la murugoodaan aqoon maadaama aan noolahay awood u leeyahaba inaa ayeeyadeyda u duceeyo, aabahayga u duceeyo, ehelkayga intii dhibata u duceeyo. Maadaama awood aan u leeyahay oo maanta adduunkan joogo, waxaan u murugoodaa maba jirto. Marka bishii July waxaa bartay wax markay kugu dhacaan wax ka weyn si loo sawirta yacni. Haddaa yacni waxaa la rabaa waxaa rabtid noqo. Haddaa yacni waxaa la rabaa markii wax kugu dhacaan inaa sawirato waxaan wax ka weyn hadday kugu dhici lahaayeen. Xaqiiqda murugada markaas ku hayso wax maba noqonayso. Cashirka labaad ee 2020 aan bartaa waxay ahayd cabsida. Markaad ma aragtay waxa la cabsado yacni waa wax intaada marka hore arag, laakiin markaad waxaan dhex gasho oo aan la kulanto cabsidu waa baaba'e. yacni cabsiyo dhanba waxay kaaga baaba'e waxa ka cabsayso inaad isku biimeedo. Marka qaar adoo isku biimeena waxa ka cabsiso ku imaanayaan, cabsidaas waa baaba'e mar dambe ka cabsamaysid. Waxaa taas ku bartay COVID-19 markuu bilowday saayida uga baqi jiray. Ani dhan psychology ahaan siyaan noqday maanta dhan, yacni madaxa ay xanuunay. Abaayadeyda iyo aboogayga la jooga iyo seedigay alaabaa la keenaa, hala dhaqo, hala buufiyo. Anaga dhan yacni si stress raaxaadka dhan aan maqnaa. Kadib seedigay COVID-19 ku dhacay. Marka ku dhacay oo ka raystay
cabsidii COVID-19 waa iga ba'daba. cabsi dhan maba iga haysa hadda COVID-19 maba ka cabsadooyaba. ma ii imaada yacni qofka sidoo kusoo wajahaa sax, laakiin bilowgii hore markuu imaanaysa uga cabsana ugama cabsado. So marka xaggaas waxaa ka xaqiiqsaday wax walba ka cabsaysid marka dhex gasho ee kusoo wajahaan cabsidaas meeshaas ugu dambeynayso. cashirka saddexaad ee 2020 bartaa maxay tahay in waxa haysato la diirad saaro. inta wax banaanka ka fikirada dhihi lahayd waxaas soo gadaa kana soo gadaa kana soo gadaa kana soo gadaa ina gurigaada gadaa lagu noqoto oo tiraado xaayaalo guriyaha kale saxa oolin inaad tiraado haysta dadka kalena haysan. yacni waxa haysatid ina qiimo u yeesho aad dareento. waxa taas maantaas bartan waxay maalin saan oo kale video sameeyay. marka video markaa sameeyay aniga teleefankeyga ma aragtay ku sameeyaa. teleefankeyga waxa dhahaa waa mahadsantahay muuqaal ay duubtay camera la'aan ma aragtay muuqaaladeeda qurxisa teleefankeyga ku dhahay. kadib waxa fiirshay geeda teleefanka iyo celiso microphone-ka awal ma danay jiray. yacni marka muuqaal ku duubo abaya marmar xareyn jirtay marmar ana xareyn jir yani wax macna ma ilahan jirin. laakiin maanta wixii ka dambeeyay waxa bilaabay ina arorsho because qof kale ana waa qofka isticmaala ana waa. maanta wixii ka dambeeyay waxa xaqiiqsaday inta maalin kasta dheelahay dharaa soo gada suuq aadi lahay. inta dheelaha waxa soo gada waxaan bal ani haysto maxay ii tiraan bal waxaan ina dareemo. marka waxa haystid ina dareentid waxay ku siinay farxad aad ka heli lahayd wax banaanka ka heli lahayd. cashirka afraad ee 2020 bartaa waxay tahay yacni ina qof kasta qof dadka ina caawiyo xitaa hadaa u xanaaqsanahay. markii hore 2020 ka hor marka qof marka wax iska dagaalno wax iska sameeyno kadib haday tiraado waxaas ii sameey ma sameyn kariya dhijir sababtoo anoo xanaaqayga tixgalaya ma sameyn kari. xitaa mar waxa xasuusta iskuul marka joogay iskuulka dhiganay maalin fiisigiisa ka shaqaystay jawaabaha soo sameystay gabadha maxay tir marka jawaabahaasi ay markaas ka hor waxa maqlo ayadoo yacni oo itisgareynayso wax iga sheegaysa marka tir jawaabahaasi ma ku siinay kadib kaftan umaleys buuga iga rabtay qaas ma qaadi kartid. yacni awal waxa ahaan jiro qof marka dadku u xanaaqsan tahay asxaana u falin waxay rabaan ha noqdaan ka tago. laakiin 2020 dhaxdiisa waxa bartay qofka adaa u xanaaqsanahay say u xanaaqsanahay tiraahdo qofkaas yiraahdo seeta xaalad ka hor inaa si fiican uga jawaab oo sas ma uga jawaabi jirin. hadda qofka yacni waxa dareemay inay wax waajib inay tahay bini'aadanimada wax kamid inay tahay qofka mar walba la caawiyo xaalad yacni heshiis iyo xaalad dagaal taas xaqiiqsada. so 2020 dhaxdeeda waxay iga caawisay yacni qofna inaana dhahin qofkaas waa isdagaashana ama qofkaas ma isfahmno waxaas ma u sameeyna waa iska dhaaf alxamdulillah in qof kasta hada xitaa hadda wuxuu rabo iga sameeyna iska caawiyo hada caawin karo. yacni ka hor hada dadka isla soo dhaqana wayba iska yaraayeenbo 19kii iyo yacni dhaxgalkeega anisas ma badna. marka afartaas cashira 2020 bartay runtiina waa 4 cashira aan noloshayda muhiim u yacni taagnaanta noloshayda muhiim u rajaynay sanadaha soo socotana inay muhiim ahaan doonto. bal adiga 2020 maxaa baratay maxaa noloshaada ka bedeshay yacni maxay tahay dabeecadaha isleeda 2020 waa baratay laakiin noloshaada inta ka dhiman ee ku anfici doonaan. yacni waa muhiim qofka bini'aadanka
markuu da' gaaro inuu cashir barto. Markaa jirto 19 sano inaad sanadka 19aad cashir ka barato, sanadka 20aad cashir ka barato, yacni saa u dareento inaad weynaatay, 20 jir noqotay, 21 jir noqotay, yacni saa u dareento da'da aad jirtid, bal sanadkan da'wey igu korortee maxaa kale ugu kordhay, bal isweydii. waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. intaan iska arkayna isbuuca xiga. mac salaamo.